بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاكو نوانتو واحد انكالاها اللي مانتو اي تاي بيشو شان بيشي كوات ورنك التوفيق او اي قربه يرعيه بواتا او اي نغام مقدا يهو يقصر وكيليهات وحن لو جوبنا سيدي عادادا هيد قرغي لو رسايي عبد السمد قرغاني واد اغايدان انو قبيان نغاي هاي وحاسوه قرلي غيركي اي المه يرا او ان ملكو ودن نولان كرينين ما دام او نكاديدي اي سحاردي كنترولينين لحانينا دعا يسو قرغي راي اول بكو جرين ان كدوميني halkan maanta waxaan ku haynaa lacag dhan $400 oo ka timid ahab la muxsineena oo jooga magaalada wadanka Canada gaar ahaan gobolkiisa Edmonton $400 hablaha soo diray waxaan u leeyahay Ilaahay jannadi firdowsa idin ka waraabiyo waxa kale oo haynaa $10 oo ka yimid firdowsa salaad oo ka soo dirtay Norway gaar ahaan gobolka Oslo halkan waxa kale oo ku haynaa $210 oo ka yimid Switzerland habla jooga gaar ahaan magaalada Bern City waxaan u leenahay dhamaantii mamisaaq xasanaadka Allah idin ku daro een gurigana kullay ka umaaha oo laba ma hawshiisu inaan maqsigi kale oo qabiya hada la raaciyo iyo kan oo qabiya in la dhameystiro intaba waxaan uga fadhinaa dhamaan bamuxsiniinta meel kasta ay joogaanba waxaan ku wareejinayaa walaashay hinta een maanta waxaan joognaa Islaahay roo soo sheegtay gurigii Cabdisamad Dhanuur aan u dhiseenay een runtii Cabdisamad Dhanuur qolka waanu u madaratay uu dhow yahay oo xogaa nooradii waa iyo ka dhiman een laakiin waxa noogu daran qolka noogu daran oo ah een kani oo qabiya isagu reer ku sidaa u galaan een qolka sidaa darkeesiin seeski ayuu ku joogaa in la kiciyo ayuu baahan yahay hawl badan ayaa sugeysa sida aan imi ka idin sheegnay $600 ayaan u haynaa qolkaasi een kaniifkii oo isaguna halka aad arkaysiin oo laga qoday ayaa jira oo isaguna qabiya marka walaalaheega muxsiniinta meel kasta oo jooga waxaan ku codsan lahayn in ay qolka iyo kaniifka noo soo dhameystiraan si ay dhaxamaha dhacaya ay uga hoydaan walaalaheega muxsiniinta waxaan ku codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay madaxtaani noo soo caawiyaan aan ugu dhameystirno qolkaas iyo kaniifkaas intii lacag soo dirtana waxaan leeyahay hablaha Canada jooga iyo dhammaantood meel kasta joogaanba ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro aad iyo aad baad umahadsan tihiin inta kale aan weli soo dirana waxaan leenahay sidaa iyo salaamid ayaan ka rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi bismillaahi raxmaani raxiim sidii hore baa loo soo sheegay walaalahaygii ugu horreeyay xaafaddii waxaan joognaa xaafaddii cabdisamad iyo waxaan imika dul joognaa waa kaniifkii xaafadda intaa leeg looma hayo meel ay u kaadi tagaan meel ay maxay hayday ina ka xanuunsanayo lagaga maydho sindhadii iyo kaadida waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waa inta codkayaga garanaysa ee afka aan ku hadlayna garanaysa ee muslimiinta ee damqanaysa waxaan leenahay walaalahayow ka soo geysta wixii ilaahay inii dhiibay waxaan iniga baryaynaa ilaahay maanta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka inigu daro ayaan ilaahay iniga baryaynaa waxaa soo dirsatiin iniga ayaa iska leh waxaa ilaahayna iniga habaabin maayo reerkaas waa reer dhulka yaalla oon doonayna inaan dadka ku soo darno oo maxay hayday aan dhulka ka soo qaadno waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar lab saddexaad iyo mar intaaba intay doontaba haatee inay dadka muslimiinta walaalahaya ee dhulka yaalla inay maxay hayday nagala soo caawiyaan intii karaan koogaayaan rajaynayna insha allah aad iyo aadna waad u mahadsantihin intiini wax la soo baxday iyo intiina ka sugaynana waxaan leenahay jasaa allahu khayr khayr jasaa wa lillahi ilaahi miisaanka xasanaadka inigu daro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.